بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما با تهود النجاس عطاي كسر وهذا دا وذا يلور بحنا نقول إنه وركه بيد جالدة خلاص يا عنها يا مجالدة قزاء دولك رافلاسين ciidamada israa'eil ayaa ku fashilmay hosbitaalka al-shifa oo ay gudaha u galeen kadib markii wixii ay rabeen oo dhan aysan waxba uga suurta gelin balse ay qaqabteen dhallinyaro iyo dad halkaasi ku sugna oo isugu jiray kuwo gabaad u yimid iyo weliba kuwa dhaawacyo qabay faahfaahin ayaynu ka bixin doonnaa mar kale hadduu alla idmo dagaal khalhaadh ayaa lagu soo warramahayaa inuu maanta gelinkii dambe ku dhex marahayo xoogagayska caabinta iyo ciidamada israa'iil deegaanka lagu magacaabo dayralbalax halkaasi oo ay sheegeen in ay gaadiid uga gubeen ciidamadii dulaanka soo qaaday sidoo kale xoogagayska caabinta waxay sheegeen in ay soo rideen diyaarad haroon ah oo ciidamada israa'iil ay lahaayeen isla markaasiina ay ku soo rideen goobtii ayagu ay joogeen oo ay baadhitaan ku sameeyeen madaxweynaha turkigana mar kale ayuu si adag uga hadlay xaalada ka aloosan magaalada khaza qodobadaasi kuwo kale ayad warkannay ku maqlin doontaan haduu allydmo taariikhdu waa shan iyo tobanka novembar sanada labada kun iyo saddex iyo labaatanka kusoo dhawaada daawadayaal warkaasi oo faahfaahsanna haddii aan ugu horreynbaa ku bilowno qaybtan oo daawadayaal ah qeybteeni labaad ooaynu uga hadlayno xaalada adag ee ka taagan magaalada khaza haddaynu ka horeyno <muchos> husbitaalka alshiif ee magaalada khaza oo ah husbitaalka ugu weyn magaaladaasi oo dhan ayaa ciidamada israa'iil ay xalayto weerar aad u xoogan ku qaadeen husbitaalka gudaha ayay u galeen waxaana la sheegay in ay un u tageen husbitaalkii meydad carada ka badan oo daadsan ayagoo husbitaalka albaabadiisa ku jabiyey gawaadhida oo burburiyey sidoo kalena qaybo kamid a kuwii dadka lagu dabiibahayay burbur xoogan u geystay sida uu sheegahayo wariyaha ku sugan halkaasi ee warbaahinta الجزيرة أي جودة همرك يوجلان برحدة وحيوجت هجان دد آد وبدن أو ميد أو هل كاسد داتن أو أدت كي أي كل عين دقيمة أي كل جرع عين هسبيتال كا عرور أي جونا دواء أو دواي اللول يهي يدت كي أو ماشة إن كل بعد سنو حتى حتى كوي جبات أو إمادي aysan haysanin waxay cunaan iyo waxay cabaan koley waa ay arkeen ayuu yidhahday weryaha dhibaatada badan ee dadku ay la kulmahayeen meeshuna in ay tahay meel ay dhibaata ka jirto ee aysan ahayn meel ayaga lagala dagaalamahayo oo cid hubaysan oo qori kasoo ridahaysa amaba ay ku haysata kayd aysan jirin ciidamadu waxa uu sheegay weryuhu inay uruuriyaan dhalinyaradii islamarkaasina ay meel gaara geyeen ayna dadka la hadlayaan oo ay yiandaawnu keenna waa ciidamada israilea

kuwa meydkae hata halkaa si daadsan miyaa daaweyn haysaan ma dhici karto in aad tidhahdaan waanu daaweyn iyo waa aanu dilaynaa ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa maanta in xogaa shidaal ay soo gaadhay magaalada ghaze oo hosbitaalkan iyo hosbitaallada kaleba aysan haysanin wax shidaal ah oo nooc kastaba ha ahaadee oxijin la'aan ay yihiin kabuubiso aysan jirin wax kasta oo ay u baahnaayeen bukaanada أي سنجرين داد بدن انا إذا مدى إسرائيل هسبتالك مركي أي جلان أي بنان أوغا سارين وحالا شيغا هيا دود أحمرتي إذا مدى إسرائيل أي جلي أو أواتي داد عربي كوهد ليا إيا دخاتيرتا وحينا دخاتيرتو goobihii aad sheegayseen ee kaydka hubka uu yaalla iyo godadkii aad ku socoteen gala meeshani waa qololkii ay dhaawacyadu yaalleen ee meelihii aad warbaahinta ka sheegayseen ee aad ka hadlayseen toddobaadyadan oo dhan gala waa kuwan annaguna waanu idin aragnaa cid walba iyo warbaahin waa ay joogtaa meelaha aad ku socoteen ee xamaas ay joogto godadkii hub ku yaalay gala taasi oo fashilaad ku noqotay islamarkaasina kalliftay inay husbitaalkii dhex farfadhiistaan oo ay dhinacyada ka maraan oo ay weli ay ku dayran yihiin dadkuna dhibaato ay la kulmahayaan in badan oo kamid a dadkaana ay bannaanka ula baxeen oo iyaga dhallinyaro ay halkaasi ka uruuriyeen dhinaca kale israal waxaa sheegtay inay weerarayso godadka sirta ah ee dhulka hoostiisa laga sameeyey ee ay isticmaalaan xamaas ayada oo dhinaca kalena sii wada weeraradii aargoosiga ahaa ee ay ku qaaday n ururka xamaas ee iyagu sida weyn uga soo hor jeeda n waxaa ay u muuqataa in ilaa iyo hadda wax god ah oo u sahlanaaday uusan jirin sida laga yaabo qaarkiin in ay soo dhegaysteen war maalmo ka hor aynu gelinay god ayaa jira ay arkeen kaasi oo ciidamadii israa'iil ka tirsanaa ee godkaasi arkay iyaga oo kortaagan lagu qarxiyey oo ay noqdeen sideed askari oo meesha joogtay oo sargaal ku jiray wax dhintay iyo wax dhaawacmay oo hataa hal qof oo bed qaba meesha uusan ka bixin godadkana ilaa iyo hadda way ka cabsan hayaan oo kuma degdegahayaan ciidamada israa'iil waxay doonayaan in magaalada dhinaca koonfureed iyo waqooyi ay u qaybiyaan waqooyi in aan hal qof ku hadhin ayay rabaan oo ay leeyihiin waxaa ku badan xamaas oo haysta dhinaca koonfurta oo iyadana ay duqayn ayay dadka ku khasbahayaan in ay u guuraan haddii aynu warbixintan ku soconno marinka khaza maanta dagaallo aad u khadrhaadh ayaa wararkii u dembeeyey ay sheegahayaan inay ku dhex mareen ciidamada israa'il ee dulaanka a iyo xoogaga iska caabinta deegaanka lagu magacaabo dayrel balax oo ka tirsan magaalada khaza dagaalkii ugu kululaa tan iyo intii dagaalka lugta u bilowday sida warbaahinta ay ku warramayso ayaa ka dhacay dagaalka oo ahaa mid toos ah islamarkaasina wax walba laysku adeegsaday ayaa waxu ka dhacay dhanka bari ee magaalada waxaana ay doonahayeen ciidamada israa'iil ee halkaasi lagu weeraray in ay ka soo gudbaan oo deegaankaasi oo magaalada kaga yaalla dhinaca bari islamarkaasina aysan horey u joogin ciidamada israa'eil ayay doonayeen in ay soo galaan xoogagaa iska caabinta oo war soo saaray ayaa sheegay in ay gubeen gawaadhidii u horreysay ee ay wateen taangiyadii iyo sidoo kale baldosar iyo kuwo kale halkaasi ay gantaalka alyaasiine garabka laga tuuro u adeegsadeen oo ay ku gubeen taasi oo kalliftay in ay dib u faarumaystaan ama dib ay u gurtaan ciidamada israaeil ayna hubka culculus ku soo garaacaan deegaanadii waxaana hubkaasi uu haleelay qaybo ka mid ah sida ay ku warramahayaan warbaahinta aljazeire iyo weliba war kale oo ay kooxaha iskacaabintu soo saareen deegaano ay dad rayada degganaayeen oo dhimasho dhaawac iyo burbur intaba uu ka dhashay dhinaca bari ayay sheegeen in gaadiidkan ay soo gaadheen waxaana halkaasi ay sheegahayaan inay xaqiijinayaan toddoba askari oo ay uga dileen ciidamada isra-eil toddobada askari ayay sheegeen kooxaha iskacaabintu inay gobo bannaan ah ay iyaga ku heleen isla markaasina todobadiiba ay sidaasi ku dileen waa sida warka ayagu ay soo saareen ay ku sheegayaane waxaa kalee sheegeen in gaadiidka ay gubeen oo qaybkii u horraysay ee taangiga iyo baldosariya oo wixii u horreeyey gaadiidahay gubeentaasina ay ku kasabtay in ciidamada isra'iil ay dib uga baxaan meeshaasi balse dagaalkan ayay sheegeen inuu yahay midkii ugu khalaalaa uguna cuslaa oo jinibka laysku aastay maanta gelinkii dambe oo dhan waxayna u muuqataa inuu yahay degaan xogaa ka yara bannaansan meelihii hore ee dagaaladu ay ka dhacahayeen ayna xogagaa kasoo hor jeeda ciidamada israa'iil saareen awood aad u badan dhinaca kale ciidamadan ka soo hor jeeda kuwa israa'il ee soo galay magaalada khaza ayaa sheegay in ay soo rideen diyaarad dharoon ah oo ay israa'iil leedahay diyaaraddan dharoonka ah oo ay sheegeen in lagu magacaabo skhyland ayaa ay kusoo rideen goobahan maanta lagu dagaalamay agtooda waxayna ay warksoo saareen ku sheegeen in diyaaradu ay kusoo dhacday goobt ayagu ay joogeenislamarkaasina ay baahan weege indiyaaradaasi ay gantaalka lidka diyaarada u adeegsaen ooaysidadusoodhigwyaadadamaaradintdagaaaanbilowdn isral ay kasoo rideen xogga iska caabintasitabaxalad ay, adag ayaa katgaaga

ayaa wuxuu yidhaahday amniga annagahna lagu wareejiyo marka lala wareego magaalada khaze iyo marinka oo dhan ee ciidamada israa'iil ay qabsadeen amnigahna lagu wareejiyadu waxay tahay si uun magacuyaala ee amniga ciidamada isra'iil unba unhayn haya wixii soo galaya iyo wixii ka baxaya iyo wixii tallaabo ee la qaadayaba laakiin sida hadda daanta galbeed ama ramalla uu ku xukumo maxamuud cabaas sidaasi umbu undoonayaa in tanna ayadana loogu daro oo uu sidaasi oo kale ku xukumo madaxweynaha waddanka turkiga rajab tayib urduqan ayaa mar kale wuxuu si adag uga hadlay xaaladda ka taagan magaalada khaza iyo xasuuqa daran ee soconhaya hosbitaalka ay galeen ciidamada israa'iil iyo arimo badan waxa uu yidhaahday madaxweynaha waddanka turkiga isagoo arintaasi ka hadlaya waxa ay israa'iil noqotay mid gashay dembi dagaal waxaana loo aqoonsanhayaa israa'iil argagixiso ayada oo dhibka ay geysatay aysa jirin cid kale oo ay geysatay waxaannu uruurin haynaa dembiyada tirada badan ee ay geysatay oonu u gudbin haynaa hay'adaha caalamiga ah qaramada midoobay iyo kuwa u dooda xuquuqda aadanaha cid kasta oo bili'aadni ah ayaa loo kaydinhayaa kuwa dhalan doona ayaa arki doona tacadiyada noocan ah ee israa'iil ay gaysatay ma noqon doonaan wax cidla dhici doona waxayna la kulmi doontaa jawaab aysan mahadinin lamaba si dhowran karo xasuuqa la geysanhayo ee meelaha ka caagan in sida loo galo sida husbitaallada masaajida iyo meelaha dadku ay ku cibaadaystaan in xoog lagu galo oo la burburiyo oo dadka lagu laayo wax horay u dhacay ma ah israaiil waa in ay fasiraad ka bixisaa ujeedada kabadambaysta ah ee ay kaleedahay husbitaallada ay burburinhayso ee ay duqaynhayso iyo sidoo kale masaajida ay saas ula tacaamulahayso meel ayna xabadi kaga soo dhacayninmeeln wax ayada liddi ku ajirin ayay gubahaysaa oo ay ku qaadahaysaa weerar meel ay joogaan caruur iyo dumar iyo dad maxasa ayay ololinhaysaa waxa ay uga leedahay iyo danta uga jeeddo waa inay fasiraad ka bixisaa balse annagu waynu garanhaynaa ayuu yidhaahday madaxweynaha waddanka turkiga rajab dayib urduqana deegaanada ay israa-iil ciidamadeedu galeen oo gudaha falastiina ayaa la sheegay in loo diiday in lagu arko dadka caanka falastiin gudaha falastiin waxaa loo diiday in ay dadka calanka lulaan waxaana dadka ay ku bedasheen qaraha oo la sheegay in ay calaamad dhulkaas oo dhul beero badan ay ka baxaan weliba qaraha aad u uga baxo in ay markaasi ay qaraha oo la sheegay inuu calanka falastiin aad ugu egyahay ay dadku jeexayaan oo sidaasi ay u lulahan meeshii ay calnka lulicamarkalagu qabsada kadib waaa la sheeg in qaraha kala jebinan islamaraaina saga ay taagahayaan ciidamada israa'iil ayaana qaraha ilaa iyo hadda aan dadka ku qabsanin maadaama oyihaadeen calan baanu idinku qabsananaa haddaara lama sheegi inay dadkakula dagaalayaan waxaana qaraha midabkiisu uu isugu jiraa guduud madow iyo cadaan Agar, mid mid a, garmay, iyo weliba cagaar kaasi oo uu ka kooban yahay calanka reer falastiin taxanahani ayaa la sheegay in uu ahaa mid ka yimid tix gabay ah oo la tiriyey horay loo tiriyey oo qaraha ku saabsan isla markaasina uu tiriyey nin gabyaa aha oo amerikan ah oo magaciisa lagu sheegay arkilis germay kaasi oo isagu qarahan iyo kalaradiisa gabay la xidhiidha horay u tiriyey oo caan baxay in guduud madow cadaan iyo cagaar ma aha keliya midabada qaraha balse sidoo kale waa calanka falastiin sidoo kalena astaantan waxaa lagu arki karaa meelaha dunida ee ay ka dhacahayaan isu soo baxyada iyo fariimaha baraha bulshada lasoo dhigo ee aan xisaabta lahayn iyada oo weli ay taagan tahay xiisada ka aloosan magaalada khaza waxaa warbixintan oo warbaahinno badan oo caalami ah ay daabaceen ay sheegayaan in qaraha isticmaalkiisa uuba caan ka noqday bannaanbaxyada waaweyn ee looga soo hor jeedo xasuuqa ka soconhaya magaalada khaza nboolarhka ayaa sidaaynu aragno qaarkood qaraha lagu soo sawiray iyadoo la leeyahay stob killin waxaa markaa qarahan u noqday mid ka mid ah calaamadaha waaweyn ee la qaatay oo ka turjumahaya calamkii reer falastiin israaiil ayo xasuuq aan kala sooc lahayn ka wada magaalada kaza iyo deegaano badan oo ku hareeraysan ilaa iyo daanta galbeed ee maxamuud cabaas uu ka arimiyo waxaana cambaarayn badan ay kala kulantay wadamo aad u badano caalamka kamida wadamada esia ayaa la sheegay boqolkiiba aa iyo agaal ka badan in ay kasoo horjeedsadeen tallaabooyinka israa'iil ay wado afrika ayaa iyadana inta ugu badan kasoo horjeedsatay galbeedka ayaa ka soo horjeedsaday wadamo aa sidaasi usii badnayn laakiin sheeganhaya awooda caalamka sida maraykanka faransiiska ingiriiska iyo kuwo kale ayaa daba taagan israa'iil oo raali ku ah xasuuqa ay u geysanhayso shacabka sida ay tabinhayaan warbaahinta caalamka oo dhanwlma